kulan haboon daawadayaashayada aan jecelnahay meel kasto aad naga daawanaysaan waa mid tan idii soo dayn jirnay war waxaan idiga haynay Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiga imanaya TV-ga Star studio-iisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysaa anigoo Liila Adan Faraxa qodobadaan idin hayno kuwooda u door karno waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jiray garoonka Alamsa Stadium iyo mashruuc kale. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu jawaabay gudoomiyaha hay'adda qaxantiga iyo barakacayaasha Soomaaliland. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka ayaa waxa uu kula la yeesay badhaasabka gobolka Sanaa. Burundi oo sheegtay in ciidamada lagaga laayay dalka Soomaaliya. Xaaskii hore madaxweynaha Zimbabwe warbixin ay ka diyaariyeen warbaahinta caalamku. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idiga hayna Soomaalida iyo caalamka kuwooda u door karo. Imikii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka xiiso badan oo aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno daahinta warka intaynaan guuda gelin qadar hayaysiisa.